talaalka cudurka coronavirus ka talaalka shalay waxa la lahaa maanta ayuu soo gaaraya maanta waxa la leeyahay caawa ayuu dalka soo gaari doonaa caawa ayuu iman doonaa talaalkana saddex qayb ama saddex waji ayaa dawladda ay doonaysaa inay u fuliso qaybta ugu horeysa waxa ay dawladda ay doonaysaa inay bartilmaameysato dad gaaraya 1.25 million oo qof in qaybtan ugu horeysa wajiga koobaad ay talaasho qaybta ugu horeysa ama talaalka ugu horeeya ama qofka ugu horeeya la talaali doono waxa lagu talaali doonaa isbitaalka Kenyatta jimcada soo socota jimcada soo socota ee qofka ugu horeeya dalka Kenya coronavirus laga talaali doona dadka mudnaanta koowaad la seenayay 1.25 milyan ku jira waa dhaqaatiirta cilmada amaanka ee safka hore ugu jira dhaqangelinta shuruucda loo soo saaray cudurka coronaviruska macallimiinta iyo weliba dadka leh xanuunada soo jireenka ah ama muddo xanuunsanayay ee u nugul COVID-19 qaybta labaad wariyaha kuma jiraan wariyaha ilaa hadda lama sheegin waxayna bilaabmi doontaa bishan ilaa iyo bisha lixaad ayuu socon doonaa qaybtan ugu horeysa ee dawladda ay ku bartilmaameysanayso 1.25 milyan waxa xigi doona wajiga labaad wajiga labaad wuxuu bilaabmi doonaa bisha lixaad ee sanadkan ilaa iyo bisha lixaad sanadka kale soo socda bisha toddobaad sanadka kale soo socda 2022 ayuu socon doonaa waa phase 2 waxaana lagu bartilmaameysanayaa wajiga labaad dad gaaray 10 milyan 10 milyan ayay doonaysaa dawladda wajiga labaad inay cudurka coronaviruska ay talaasho 10 milyan waa dad ka sareeya 10 sano wadadka ka weyn daada konto ka sara ilaa iyo waxa kale oo ku jir 18 sano jir ilaa 10 sano jir oo xanuunada soo jireenka xanuunada muddo fara badan xanuunsanayay oo xanuunada jilciyay eegana wajiga labaad ay ka faa'iideysan doonaan wajiga saddexaad dawladdu waxay doonaysaa in talaalka ay ku bartilmaameysato dad gaaraya tiradii aan soo qabto 5 milyan wajiga saddexaad ee dawladda sanadka soo socda bilowgiisa ilaa iyo bisha toddobaad sanad socon doona dad gaaray 5 milyan oo qof ay rataa coronavirus inay ka talaasho waa waxa saaka ugu weyn ee wargeysyada kala duwan dalka ay qorayaan waxa kale oo ku daray laba qodob oo ka kooban madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto haddii waxa la leeyahay waa qof sidii hore ka duwan markii hore haduu sariiganayay markii hore haduu xishmeynayo ama ka xishoonayay hadaladiisa uu kala gabanayay madaxweynaha dalka hadda si toos ayuu madaxweynaha ugu jawaabaya weerar celis ayuu noqday iyo waliba weerar uu qaaday weerar celis iyadoo ugu badatay weerar celis inuu yahay shalay ugu dambeeyay dad asag aad ugu dhawaa qofkii ugu dambeeyay ku haray xisbiga Jubilee xildhibaan liirada Caleb Kositeni ayaa xilka laga qaaday wuxuu ahaa ku xigeenka xogxiyaha xisbiga Jubilee isaga shalay ugu dambeeyay xilkii ayaana laga qaaday waxyaabaha qaybta ugu horeysa ee saaka wargeyska ku jira sidoo kale maxkamadda shalay waxaa la soo taageeyay wiil 22 sano jir ah oo la yiraahdo Simon Muchiri wuxuu Facebook ku soo qoray inuu madaxweynaha uu tooganayo marka postigaasi ama qoraalkaas Facebook soo dhigay waxa ay qalqal gelisay shaqaalaha amaanka iyo shaqaalaha kale ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha dalka maxkamadda ayaa hadda la soo taagay arrimahaasi ayaa hadda loo haysta saaka waxyaabaha kale oo jira waxa ka mid ah bogga sadexaad wargeyska Daily Nation ku jira set books waa taqaan maleena buugaagtan sheekooyinka iskuulada lagu akhristo ayaa la doonayaa in la bedelo buugaagta set books ama buugaagta secondary lagu akhristo sanadka 2018 ay soo bilowdeen sanadkan soo socda waxaa la rabaa in la bedelo kuwa cusub la keeno marka set bookaasi oo isugu jira kuwa novels kuwa sheekooyin ah iyo kuwa riwaayad ah ama kuwa riwaayad ah oo dhana play novel iyo weliba short stories buugaagtan oo sheekooyin fara badan ku jira iyagana waa la bedeli hayaa qofkii hal buug haysto oo fursad u helo buugiisii in sanad soo socda iskuulka la qaata gacantiisa ayuu dhukanay mid aan qoray jiraniyo geeniyo gacantaada ayaa dhukanay waa waxyaaba ugu waaweyn laba halkaas aan oga bixayaa waa ka macaashi lacag fara badan baad ka heli arrinta COVID-19 talaalka cudurka coronaviruska waxaa jiri doono dad aanan la talaali doonin talaalkaasi aan qaadan karin waxa ka mid ah dadka allergy-ga ku ah dadka sanboorku ku kiciyo markay ukun cunaan iyo doora marka dadka sanboorka qabo
dadk ala jiga ku gacay sanburkiisa xasaasidiisa kiciya marka aniga waxaan isiri fursad dadka moqta dad fara badan baa talaalka ka shaqaysan waxaan lahay talaalka u gambi marka shalay intaan waxba baare waxa isoo baxday dadka ukunta iyo doorada ku kiciya sanburka inaan la talaaleynin marka waxa isoo baxday niyo fursad ku soo baxday dheeri doora ukunta sabab ala jigu ay u kicisa laakiin ha هذا نرجع لهذا الوعده نو تلان كو هادي اسي برامبو اسكداف اسكداف ما اسكداف تلالكا واخا كو بلبرسوي غير بلال ما سمبورا قبطه مكت وكنت او كعين جرتي وانا عنا سدح با هلك مره عنا هي دورتي ساس وكل وانا عنا ها بركا ما قانينيو واخا كارت وحابي دلكا كعصبا هل شيكايان هاي رير وجر ساك وسارن هاي رير وجر ارغوا كاس يغدجي رير وجر ساك وسارن ارغوا يغدجي رير وجر ساك ما حكرفتا اوكي ايش هذا كان فرصه كوسين كدبن واسوق وانا روجر وحا قرب اكو شيغي دونا تستيرا مقنا واسكو دعدن لا كسر روجر واسارنا اكو داي تستيرا مقنا درد هشي سهل شي كان كغا هيا هي لكن سكو دهر بار بار هلي حربا هنا نيجسياشا يو فاس كل سكول كوما قنينه واخ لوغو سي شيكاي عاو سكول مرغا كسو نوقدان نو سو قبا ماي هورتا ماي فانس مر بو ديار سين هين هي هبل باي غبخاي هبل باي كوسو نوقدان وعارض لغا ما مقلو وا هي فانس كانو حوا ستاند باي وا هي ساكو حرب انا سو قبطو وحايبه ليراها كوتس اوف ذا داي كوتس اوف ذا داي هي دير جلينتا مالينكي دير جلينتا مانتا هي وحي تهي وليغا اسكا دهورتا وحلي يرى وحي درتا حسدك حسد نمدا اسكا دا حسد نمدا اسكي الالي هي وحاد اسكي الالي سا شايق الير هادو حسد نمدا حسد نمو اديا هي صوبتوا محاي ليري شمع شمع واتقنا في الايام شمع ها سفعا ها شمعان كرونتو ماركي نغا تكتو ان استعمالنا هاديات هي شمع قف كلت كاندل سان هنا من مدير دار كاندل سان هنا هاديات هي شمع قف كل اودمو اها شمع هذا اها نلكم سو كورنايو اما افتين افتين كوم سو كورنايو هي معناها قف كلو كل دريسا اما قراواتين انه شمع قدمو اها شمع عاغا افتين اها كوم سو كورنايو صح ما حاله لجيدا ino sheeg tusale haye dadaa isla wada shaqaysiin haye qofaa ku furtay oo maalin walba dawtaan tahay haye hebel san way lazy way sax teamwork ma qaano sax ixtiraam ma laha sax macnaha madaxdi iyo waxa ku dirtay shaqaale dhana ku dirtay sax qofkii shaqada waa laga tiray sax mushaarka qofka uu qaadan laha lagu ku daraayo kaad lagu ma daraa sax marka waxaad ka faa'iiday waaye maxaa ka faa'iiday waana inaa qofkanka aad daba dhigato waad ku mashquulshid ila heer uu gaaro shaqada laga ceyriyo maxay ku soo kordhinaysa in waxa si sameeyso waxa si sameeyso noo su'aalaha ku waydiiyey codkan saaka aniga baad isoo qaadatay niyo waad iga saaka lahayd shalay waa gambi carab maxaad iga qaadi kartaa maxaa sameeyse su'aalaha hadda imel hay maxaad iga qaadi kartaa waxaad isku ogtay niyo codkan soo deeray negotiation soo deeray codkan waxaan soo qaatay qof walba oo horta laga maayo meel walba sax meel walba ka jiraa ha qof nuxsi ah oo mar walba shaqaalaha daawo taagan dadku wax ka sheego meel walba ka jiraa way ka jiraan dhe ha lama waayo halkan ay ka jirtaa sax xaqay ka jirtaa sax meel walba ka jirtaa waa gartay marka aad adduba sadax soo qabanaya reer wajer aad iyo aad رير وجير بحاق ويري نور رير وجير بناكا كمر اتليست ما انت انيقو قدري وحشمي مشرتو ها لكي سي مصدر راد مركا عركته فانس كينا دنكي وبدينهين فانس بابا هايبو هل فرينا هلا وحي ايسو قران والا عيف هل كي كدقي سنهتا ايمسو قراني دا عد مركوان اوحا ناقي شاكي يرا كايان واشيكو مركا شاكا اد واد قيلي دونتان اديات مامر رير وجيرا مامر رير محاقو لاي رير وجيرا ايا نيروبي ما داي وجيريان قال ماذا ها وجيريان ماذا صح ما مرر وجيره بحال ما دي هرت انت انا ما مرر وجيره انو قدين كود كساكا سو قاته كاندلز كو كسابسنا كود كلا يا جيرو حلا دها ا كاندل لوزس ناثينج ها باي لايتينج انذر كاندل صح ما كويري ا كاندل لوزس ناثينج
By lighting another candle. By lighting another candle. شمع واحد كم جو آية إن وشمع كلو إفتيمي. شمع عن شمع كلو شدي. كان حبك مج نسقها مايا. يعني شمع دارن مت كلو دنسنا دي كي دار. لوش ده. أكو شدو. كان حبك مج جو آية. يعني هاي تاي. هرمركي وناجه تاي ستوقف كل هدي أت ساس وناجه ساد لج على تو وناجه ساد جرسي سو. عادي. واحد نبه كاسو جاري مرحان. خد كحال كاس روح تجاي. أنت ساق وقاعد قديم. أوان كهلي. عادي. أدبر وكهلي. تاسن سوحة سوستي. هذا سوحة تو ما بره جرا ايا نيروبي ما دي marka nairobi waxaa jira tagaasi oo app ku shaqeeyo la dalbada sax marka wiilkeeda wuxuu yiri hooyo waxaan oo dalbaya taxify yiri wuxuu dhay taxify oo dalba marka hooyada taxi way bitaqana fayna oo reerka bitareera halkaasii diga markaas waxa soo booday waxaan tiri taxify oo dalba markuu yiri maamada kulaha hooyo taxify marabiye taxi jibraeel majra waxa ku dhahay macnaa taxiga faayga marri oo taxiga faay marri taxi jibraeel majra maamada waxay kaga dhigantay taxiga inay faay leeyeen taxiga reer faay marri taxi jibraeel ha leeyeen dara shaqadaas ay saas ugu dhigantay saas aan ugu dhiganay shaqadaas markaa waxay ugu dambeeyay ee aha aadiyad waxaan ku soo dhubeynaa dhigayaashayna cusub ee wajeer waa tahay wajeer saaki shaqasa idin ku soo dhaweeyayna hagaag dhanka iyo waxaan rabaa inaan u gudbo telefoonada tooska sax hal su'aal ayaa facebook ku qoran sabarna uu saaran yahay sabarka Raila Odinga ayaa saaki facebook noo saaran Raila Odinga afar jeer ayuu u tartamay kursiga madaxtinimada Raila Odinga wuxuu ma ka diyaarsanaysa indhigaysho ku dhameeyay BBI way martay hadii gaari arabto su'aadiga ma lahayn BBI su'aadiga ma lahayn BBI ay leeyahay xil sarboosan ku raadinaya MCA noqo daarta in gaari 2 milyan lagu siiyo maana he sa hadu xal leeyahay MCA shorta BBI way meel mariyad laakiin ismeel waxa ku jirta MCA sigo degree aan haysan qofka sigo degree aan haysan inuu san MCA noqon karin dawladda ciyaarta daysud marka taas saaki xal aan u jeeday aan ku soo qabtay su'aasha saaka rabo digisaashay inay nagala qayb qaataan waxa leedahay sadatan sabarka Facebook ino saaran Raila Odinga su'aal ba la jirta Raila Odinga afar jeer kursiga madaxtinimada dalka u tartamay hadda wili macda go'aankiisa la xiriira 2020ka macnaheedu safartana duud tartamo waxay noqonaysaa markii shanaad markii su'aashay waxay tahay mar shanaad inuu tartamo Raila Odinga sidee u aragtaa haduu dhaw mar shanaad tartamaya hadda wili lama ogo Raila Odinga inuu tartami doono laakiin mar waxa laga yahay isagu leh baba baruni kijana ha waxaan ku yiri baba baruni kijana ha madaxweynaha ku xigeenka iyo xubnihiisa dadka taageersan waxay dhahayna way muzeeyo mazeeka enda nyumbani wadoodi gurigaad siyaasadii waxaan iska dhaaf iga qor haye Raila haduu BBI soo dhiciyo shaki kuma jir inuu tartamayo marka hada dhigaysaash waxaan leeyahay mar shanaad haduu soo taago soo sharxo sidoo arkaysan Facebook igu soo qor SMS soo